بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. والسلام الله عليكم ورحمة وبركاته. موضوع إخوضة تلمامين وقوبان بينه إن شاء الله وحنبضنين كوردونا. النبي عليه الصلاة والسلام وهو حديث كنت المام يا قفك بن آدم كا ماش الشر يا خير بك كنت مانن قلبي ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. نبي عليه الصلاة والسلام وحتى المام يشرك وحكو شيرة عد أما وصلت هدي أي هجاكتنا شركو وهجاك أيو هدي أي حماتنا شركو حمانا أيو وأنا قلبي قبو نبي عليه الصلاة والسلام قلبي قاينو نقانو حنو نذكر دعاء بد آدنها الدوية وقفكي ودنحن ونكرد عوحين لهنا لأختر كوتك أختر كامر كو الدوية لكن وحا جرحن ونكا أذك ود خاطرت الدوية وقرآن كي حديث كباية المام يعني قلبي كرد عان دادك انت اسكد الدوية سانا يريهين حانو ندك له ee qalbiga ma wadna ku dhaca markii baa dhaqtarka loola cararaa qofka waa la daweeya laakiin xanuunada sharciyadu ino tilmaamayo waxa yar dadkaba inta ku tanabuhda ama daymoota ee garatay inuu xanuunka qabo ee raba inuu iska daweeyo waa xanuun runtii ama waa xanuuno dib adduunya mid aakhira bale wa hanunka wa tilmaama yo nabiyullah ibrahim alayhi salam wa la tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wa la banun illa man ata allaha biqalbin salim nabi ibrahim rabbi bubariya subhanahu wa ta'ala wa hulayya ila wa hayho jinnin wa haydul laynin maalinta dadka la soo saaro maalintaan xoolo iyo caruur iyo wixii adduunka la tirsan jiray lagu tiirsanaan jiray aanay waxba taraynin yani bini'aadamku adduunka inta badan maalkiisa iyo wiilashiisa buu ku tiirsada uu dareemaa inay labaduba wax wax ka dhicin karaan yihiin nabi ibraahim wuxuu leeyahay ilaahu maalintaan ويلي ولالي حولتنا واحترين إلا من أتى الله بقلب سليم قفوا لي ما داء لمو يعني قلب عافمات قبه قلب نبت قبه سليم مفسرين تبرد يا واحدة سليم من الشرك قال لمك عافمات قبه مفسرين تبرد بعد هذا سليم من الشك شكك عافمات قبه ويقين سن ربي يلا كلنك جنة إيا النار يشريتان كيد نبي محمدين وحقي هاي يقين تاسي هايستا مفسرين تبرد بايدا هذا سليم من الغل والحقات ورحمة إيا حقد كعاف ماد قبا مفسرين تبرد بايدا هذا سليم من الكبر سلويني لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر سلويني كنبت قبا مفسرين تبرد بايدا هذا سليم لغة عربية وحيكم تهي رياض عكس قبل له أديك سد تفاؤلا بمعنى اللذيغ وواكي سحابي أبي سعيد الخدري هي صحابة إلى سعتي مركي أي صام مرين ريركا إلى مرتي سوري وايي دبتنا وضيقي وينبه الكوقانيني
marka way jimaadeen waxa ay in sayyid hadhi alwadi salim bayna hadhi in sayyid hadhi alwadi salim bimaana ladir tafaulan wa sida in dhoola basirka loo yiraahdo basirku waa mid in dhaqaba macnaheedu ان سليم كان marka waxa looga jeedaba ila man atta allah bi qalbin salim ay ladigh min makhafati allah azza wa jal wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahana nafsa an al hawa fa innal jannata hiya al ma'wa mufassirin tabarbay hada salim ay lam yusab bil qaswa thumma qasat qulubuhum waladi allah tilmamay مفسرين تبر بايد هذا والسليم من الران كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون مفسرين تبر بايد هذا اريا كدودو ارياداس لكن ما كانوا صادوا ضبن النبي ابراهيم وحده الا من اتى الله بقلب سليم قف الهي ولي ما ده قلب عافمات قبا موياني وحي ربي ديدو دنك عافمات قبا gaalnimo iyo wixii ka farcama ka caafimaad qaba hadaba aakhiro qalbigaagu intuu saliim yahay caafimaad qabay ku xidhan tahay qurbiga iyo ilaahay intaad u dhawaanayso ama intaad khayr helayso ama intaad janno helayso ama intaad naar iyo ka fogaanayso wixeeda hadaba qalbigu سليم نمدي سياو عافمات قبكيس آخرنا ووحا واحترا أدونكنا ووحا واحترا هاي علمتنا وموضع نظر الله سبحانه وتعالى آدمها رب ما إيغو محاق عانتي سحولة كتشرة محمق عيما مسلية هاي قروح دي سواسي دي انتو درر يدمو عليي انتو باور هايستا ياو السلطة ياود إلهي سبحانه وتعالى أكتس وحبك منهن يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني وحبك منهن لكن نبي حلي عليه الصلاة والسلام إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وإلى أعمالكم إلهي سبحانه وتعالى ما ضيموضه ما ديهضه ما إيغه ما فيريه muqaalkiin iyo hantida haysata arinta ay leegtahay ilaahay agtiisa waxba kama aha taas waxa ilaahay agtiisa wax ka ah waa maxay ilaahay wuxuu eegaa ila qulubikum wa a'malikum waxa qulubtiina ku jira ya a'mashin sidradid hadithkii nabigu wuxuu lahaa at-taqwa ha huna intu labtisa tilmaamay nabigu alayhi salatu wasalam sadh jeer ayuu wuxuu ila la kacabsigu halkuu ku jiraa idan qalbiga iyo caafimaad qabkiisa ama bukaankiisa ama dhimashadiisu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu qofka muslimki u baahan yahay inuu in badan eego warma kuwa qalbigoodu dhintaad ka mid tahay mise kuwa bukaabaad ka mid tahay mise kuwa caafimaad qaba waa saddex darajo oo kala durugsan qalbigu hadduu caafimaad qabo xataa adduunku waxtaraa nabigu calayhi salaatu wasalaam beder dad muslimiina la socday safka gaalada oo kuwii la qabqabtay ku jiray dabeetana markii muslimiinta gaalada laga qaadayay fidyada madax furasho markii laga qaadayay ayay waxay yidhaahdeen ilaahay rasuulkiisa yahay anagu muslimiin baan unahay maxaaba madax furasho nalooga qaaday nimankani waanu soo qasbeen una dee higilku maanu soo raacnay anagu awalba muslim baanu ahayn ilaahay waa qur-aan soo dejiyey leh yaa ayuha annabiyu qul liman fii aydikum min alasra إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم نبي الله وحد قلت له هذا قل لمن في أيديكم من الأسرى ما حابستنا هي ستان وحد قلت له هذا إن يعلم الله في قلوبكم خيرا إلهي قلبي يدي إن هدو خير كوغي هي
يؤتكم خيرا مما أخذ منكم أدون غير الله إذا كقاضي ما رح فشل الله إذا كقاضي مثل كفي عم بيدنسين دم بيجينا أنا وضاف يعني إله سبحانه وتعالى وحلي إن يعلم الله في قلوبكم خيرا ماشي إلهي إيه جاية إن خير كتشره يينا نكتشر نوا قلوبت بل إما كمرك إلا فرني دي مسلمين تمكا لا فري إلهي سبحانه وتعالى وحكو إلي فعلم ما في قلوبهم فأنزل سكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا يوم الفتح هداد حديبية الهدية هداد مكات الهدف فرشدت با إلهي وحلي فعلم ما في قلوبهم ربي وحو قادي وحق قلبي دو كتشرة سيدا وقيد با فبسبب ذلك أنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا أيها الأحبة قلبي ومرك وأول وحق كتشرة ويل كاسي إيمان وبوحين كرا إيا وحا إيمانك كو هاري ريساني قال لي ما وي بوحين كرتا إيا وحا كو هاري ريسان سيدا وقاد إنو محلك إيام والك إنو إيا وحلق شبار ربي وحلي يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يصارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ولم تؤمن قلوبهم مؤمنين تنا إلهي محولي أولئك كتب في قلوبهم الإيمان إذن أصل الإيمان ماشى ودقى يا أصل الكفر ماشى ودقانا وقلبك قلبك هي نوعيات كسوة وحي إيمان كدب طاعت الماما إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آيات زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون هدبا أيها الأحبة عافمات قبك قلبك وحا كحرا صلاح أما وناقا الدنيا آخرة فسادك وقلبك فسادنا وحا كحرا آخرية الدون بفساد كيد وهي قلبك وحيابها فسادية قال لما كمدة الرياء يسمعي يستصبى كمدة محنكو إلى هذا يسمق شسبى كمدة كبر يسلويني بكمدة عجب بك وحيابه بلشد الديده بين بلشان نقطة وأمراض القلوب بلشد هذيك عاف ما قبطه قلبك وبلشان نظيفة ومجتمع تشري كرا نلش عادي جاي الدنيا هذا نس قلوبتك عاف ما قبين وبلش عافنا وبلشان تشري كرين سيدا وجد إنه مركا وضن حنون وخورعه أنت تاهضابا طل إيا قرابا بالسوكة تغيى دختر ودنات سيدي لغو قرسين لها لكن أمراض ضدك اللوة دا إل درنية هاي عباشا دا دونا ويرت وعدبك ما عبطه عاوي ما دا دو ويرت وعدبسك ما عاوسه وحين أوبا هانا مركا قلبي مركو بكوضه مرضو كدعوه وهي علماء يقولون لبا فساد باكو دعا فساد في التصور هي فساد في الإرادة بين هذا وحكو دعا شبهة قشو حق أركي وايا أما غير الحق بابو حق بواركا وفساد في التصور بين هذا وحكو لو كو دعا بين هذا فساد في الإرادة وحق يوحى واحتريون نعاه وحكو على هذا باطل كيان تلغل ميو إذن وفساد في الإرادة إلهي اللي بدأ حنون بوت المامي واللي بدأ حنون هو وين آدنها قدعة إما الشك والريب والكفر بالله أما ومرض الشبهات وحيد هذان أما مرض الشهوات مرض الشبهات في قلوبهم مرض وكإلهي كنت المامي منافقين مرض الشهوات كان فيطمع الذي في قلبه مرض بإلهي تلمامي في سورة الأحزاب هدب قلبك السليم كاهي وقلبك التوحيد كبوحيه إيا واحد توحيد ككل ماني قلبك ميت كاهينا وقلبك كفر كبوحيه
iyo wuxuu jiidanaya qalbiga jira labada u dhaxeeya oo inta badan quraanku tusaalo uga dhigo qalbiga munaafiqiinta waa marad maradku xad buu gaarsiin karaa may u suncan uu yahay kuwa laga quustay uu yahay maradku xad buu joogi karaa kuwa markiiba si fudud loo daweyn karo ee soo noqon kara uu yahay ilaa isagoo munaafiqiinta ka warramaya buu yidhi fii quluubihim marad فزادهم الله مرضا في سورة البقرة قيبت كواد سورة دتن سدح دا قلبي با إلهي كورميا قول مؤمنين شنا آيادود ميلها سالغو سفينيا قول كافرين لبا آيادود بالغو سفينيا سدح إيا طبان آيادود نقلوب تبكتا لغو سفينيا طبان إيا سدح آيادود با إلهي وحكو سفينيا قلوب تبكتا إلهي حلي ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم شيطان كي وحي يسو شيطان كو وحيودة يسو وحيودة إلى أوليائه انت الله صعط أبو وحيودة أما التصبح أو شيخو تشمن لهذا اللي بلاي هيا شان أما الرياح أو كانوا أما أفكارتك وصورنا عسية وسوسة القلب ها وغشيه سيابة بدن بو وحي يسو صعدة مد واسطة لا يمد بدون واسطة بووضة وإن الشياطين لا يحون إلى أوليائهم بإلهي شياطين تأولي يدو دي وحيو دا حتى بإلهي وحليه وحا شيطان كشيغية ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم يي بلا يكون نقطة وح الشيطان كشيغيه أصحاب القلوب السليمة ما وحبا ما يالو وحا الشياطين تو أخريسا ووايو وفاكسينيتد وقف لطلالي هداد بي أبوك تصو قشو تي بي قبتا ديگو تي بي دكا طلالا وحيو بدن تهي إن أنا دادگو محي والاقا طلالي قفك سليم القلب إرادة الشيطان ووين وكتلالي أما كوا مرضى القلوب كوا مرضى القلوب مركب وفتنة يكون نقطة بالله فتنة للذين في قلوبهم مرض إيه والقاسية إيه كوا قلبي أنقك قبه وموت القلوب كوا قدعي الكفرة بالله كوا بكاء إيه كوا دنتي ورك الشيطان كو فتنة كو يهيبا رب الله سبحانه وتعالى هداني إيمانك إيه قلبك وحكو شرا حوغنين قالوا وحوغا شبهات مركا يسكو سود دودو اي كو دهان وفلسفه عصب اما وفلسفه اما ساينس كا شيغي كانما رب السماوات ان وحبب كو شيغين دلن يردا جامعاده هي ميلهن كو جيرتا ان يرو شيكا شيطان الله يسكو توسيا اسغو دردريو مران لا تاغن ما باب اركي وهي وقلوب ان عافيماتكو مركا هورا كو بدنين هدي قلوب تن عافيماتكو كو بدن ياي مي جلجلنتين marka in yaro dhibe ay halayshaba may gilgilanteen saawgeed ba ilaahay wuxuu yiri in lam yantahi almunafiquna walladheena fi qulubihim maradun walmurjifuna fil madina lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila in tabadan marka kaafirka iyo maridul qalbi go munafiqu badan yaba ilaahay quraanka isku xidha wala yartab alladheena utul kitaba walmu'minun وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا فترى الذين في قلوبهم مرض يصارعون فيهم إلهي وحليه وحذرك يساقوا قلبك كبك أو حقالك الشيخ مركب أو عرية سو ماذا رأيك هذه يقول سياسيين تأيو ولدان وحقاقا في انجريسي قابرت يكوان انقالة بلوغة تاقلائي يعني هدانت مركو هره ويلكاغو مدن يهي وحي لا أفوفا با مركي با خوبان تدابا كوكو يرانيسا دادك بدنا مرض كودو مرض الشبه ومبادنا شبهات كاس شكوك تا وحشكي قالين يا مرض كودو مبادنا لكن وحيو بدن يهي مرض الشهوات شهوات النفس وإلهي وحلي ولا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض هوينك النبي وحيري يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن إذن كنت دمر كلما متي إذن بأي لهي لمرض إلهي كعب سطان تيوا هوينك قري النبي محمد وحي قبكو سودك يجوغي هذا نقوى أسباء إلهي وحكيري مركا وركا سيشي يا قيسان سيشل تلعسان هاو شيقنا
oo maxaa dhacaya si naxariis iskaga jirjirta haddaad u sheegtaan baa ilaahay yidhi fayatmac aladii fii qalbihi maradun waxaaba idin hungurayn doonaa qaar qalbiga ka bukay waqulna qawla macruufa baa ilaahay yidhi maamusaha hadlina baa lagu yidhi maya hadlaa la yidhi laakiin waqulna qawla macruufa war macruufa dhaha ayuha alaxiba inta ugu badan le marda alquluubka marka qur-aanku uu ka warramayo munaafiqnimadu ku xidha laakiin munaafiqnimadu de waa laba oo munaafiq camaliya iyo munaafiq caqadiya baa kala jira munaafiqa camaliga waa qof iimaanka qalbigiisa ku jira iyo acmaasha ka muuqata iskhilaafsan iimaanku baa qalbiga ku jira laakiin acmaal dunuuba buu wadaa munaafiqa ah caqadigiina waxa weeyaan dawaahirta waxaabuu ku tustusaya acmaal fiifiican oo salaad iyo waxbad ka arkaysa laakiin qalbi ahaan buu u buka oo kufriga iyo gaalnimadu ay ku jirta وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا إيمانك يقين بو أبورا قفك إن ربك كوكالسوني ربك واحد كوكالسون تي مركو آدنا هي سيدو أبوريك هاكا ورمايو واحد كوكالسون تي مركو أمم كي تجي وحي كل عام كاكا ورمايو waxaad ku kalsoontay waxa soo socda markuu kaaga warramayo janno iyo naar iyo xisaab iyo qiyaame iyo siraad iyo xawd inuu jiro markuu kaaga warramayo waxaad ku kalsoontahay markuu kaaga warramayo haddaad raacday inuu kuu hiilinayo ama kuwa kale munaafiqiinta ilaahay wuxuu yidhi iyo waladiina fii quluubihim marad iyo kuwa qalbigu bukaa waxay dhaheen maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa gur ilaah iyo rasuul waa nakadiyeenuun sawka gaal meel walba qabsaday maaha ayuha alaxiba qalbigu marka waa meel aynu u baahannay inaynu daymo iyo dhugmo fiican u yeelanno sidaa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda iyo cawdan cawda iyo cawdan cawdan intaba way xarakeeyeen saddex xarako kala nooca acmaash fitanka waxaa quluubta loogu soo bandhigaa sida xasiirka cuudan cuuda salliga markaad ku jiifsato xabad xabad buu kugu sawirmayaa kaasaa fasirka ay u badan yihiin qalbi kasta oo cabba qalbi kasta oo cabba nukta sawda dhibic madow baa lagaga dhigaa qalbiga qalbi kasta oo diida fitanka oo xaqa raaca mid cad baa lagu dhigaa adduunku marka waa imtixaan quluubtaadu ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa qaar baa ilaahay yidhi saxaabadii kuwan waa kuwa ilaahay u imtixaamay qalbigooda maxay alla ka cabsi sidii loogu waday qalbi abyada yeesheen saxaabadii nebi maxamed sidii imtixaanku ugu socday ee gaal iyo cid waliba isugu tegaysay ee munaafiqnimo iyo wax kasta lagala hor yimi ay wax kasta u hortaagnaayeen ay rabbigood iyo rasuulkood u rumaysnaayeen ayuu qalbigood soo baxay maxay ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa facalima maa fii quluubihim kuwaasay noqdeen faanzala sakiinata calayh idan waa qalbi abyada qolana fitno kastoo ku dhacdaa siday in ula dumayso maalin kasta uu dhan u dumayo maalin kasta inuu u dumayso ayuu marka dambe noqdaa maxay sidii jalxadii la foorariyey xagga biyaha loogu soo kalkuusi mujakhiyan sa xadiidka ma ahayn sidii jalxad ama ashuun ama kuus sad biyeed haddii la foorariyo ma waxbay qaadaa sidii kuusada la foodiyey mirbaadka buu nebigu ku tilmaamo kale inay noqonayso yacni waa qalbi xaqa ka fooraro aanu gelaynin quluubtu fitanku markuu ku bato iyo imtixaanaadku quluubta qaarkood way adkaysataa oo waxaasoo imtixaana iyadoo soo fowday oo caddaatay oo rabbigeed rumaysan bay ka baxdaa quluubta badhna way xidhantaa am calaa quluubin aqfaaluha qaar baa ilaahay yidhi quluubba qafilla ku go-an yihin qaar baa ilaahay yidhi kallaa balraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun
waxaa daxalayay baa ilaahay yiri reer barbarideed halka si fiican baa u taqaanin soomaa waxaa daxalayay baa ilaahay yiri qalbiyadooda ma kaanu yaksibuun qalbigu uu daxalaystaa sidaad birta u aragtay u daxalaysato sada aaso kala ku dhaca corrosion dad baa qalbigoodu uu qafil maah وقالوا قلوبنا غلف ودبولين يبيدادين قلوبنا في أكنة قاربا قلوب تودي داني وحبب فهمين لهم قلوب لا يفقهون بها إلى هكوت المام قال باسي دي وسيو عسيين قلوب تودي قادين إلى هكوت ويعي مركا فلما أزاغوا أزاغ الله قلوبهم قاربا قلوب تودي وحي قادين إن دباشا مركا دنبي وحبا أنا أركي كارين aragu kan maaha araga dhabta ah waa ka xaq iyo baadilka lagu kala garto waa araga qalbiga waa ka lagu kala sooco maxay maxaa xaq ah maxaa baatila haddii xaq ba ka indhabeeshayn dhalaani waa taade saawgeed ba ilaahay wuxuu leeyahay faynaha la taamal absar walakin taamal qulub allati fi sudur ishan ma hata la beela ba ilaahay yiriye waxa la beela isha qulubta laabta ku jirta baa ilaahay yiri subxaanahu wa ta'aala sida ogeeda ayuha lahibba hadhihi lamraad wa tirabadant waxaana layna faray amraada dhammaantood inaynu iska taahirno inaynu qulubteenna nadiifinno inaynu qulubteenna daweyno inaynu caafimaadinno sida laynoo faray jidhkeenna inaynu u taahir yeelo ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين طهارة قد والينا فري وحكى الله فري طهارة تزكية القلوب خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم زكك قاد با إلهي ردتك زكاة نمحي سمينسا تطهرهم بالينا وتزكيهم waxay ka taahir yeelaysaa nifaaqa bukhliga xumaanta waxaa soo dhan taskiyabay u samaynaysaa saawgad ba ilaahay quraanka wuxuu ku tilmaamayaa ulaaika alladina lam yurid illahu an yutahhira qulubahum qolada gaaleed ilaahay muxuu yiri kuwaasi waxa weeyaan maxay kuwa aan rabin rabin inuu qalbigooda maydho waa hadii la taahir yeeli waayo maxay noqonayaan innama almushrikuuna najas هذه لا طاهر يالي وايو قلوبته وانا جاسي سنتي مركا إلهي سبحانه وتعالى نبي محمد يا آل كيسي عليه الصلاة والسلام ورضوان الله عليهم إلهي وحلي إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا إلهي وحل ربا هذا أهل البيت كتهين ليذهب عنكم الرجس أسكا قين ربي دنكر يابو ويطهركم تطهيرا اذا وحين وباهن قلوبتنا انين طاهرنا وما حين كطاهرين وحين كطاهرين اسك تربدن قلوبته محن نظيفه عافيه ماديه الهي كتابك سينا اوغو شيغا وحلني قد جاءتكم موعظه من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمه للمؤمنين حق الرب وحيدين كتمي با الهي لي موعدا وانو ايو شفاء لما في الصدور لابت وحي كو عافيمادو لابت ما لغا عافيمادينيا واخ لغا عافيمادينيا الجهل ايو وحو دبد كو وتو او شرك ايو غالما ايو وحي لميدا واخ لغا عافيمادينيا شهوات النفس ايو وحي لميدا واخ لغا عافيمادينيا شبهات والشكوك waxa laga caafimaadinaya shahwaatu nafs waxa soo dhan waxa nadiifiye ee mayra ilahi wuxuu leeyahay wa shifaa'un lima fi sudur laabtu caafimaad u yahay nolosha dhan buu caafimaad u yahay laakiin waxa la ino tilmaamaya laabe haday caafimaado nolosha inta kalena inay caafimaad doonto wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wa la yazidu adh-dhaalimina illa khasara ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم إلهي وحينات المامية قلوبته إني عافي ما أطه إن حمها لغا ساري كرو
waxa ka saaray caafimaadiyana inuu yahay Rabbi subhanahu wa ta'ala kitaabkiisa. Bukaanka ku dhaca quluubtana asbaab buu leeyahay keenta inay bukooto. Yahuud mar bay ahaayeen afdal caalamka, dadka u fadli badan leh, sucaynka maaha cahdigii nabi Muuse, wafadalnaakum imsa qur-aanka ilaahay fadli ugu sheegay yahuud ay lahayd, jinsi ahaanna mahadad liita soomaalidu waxay dhahaan laandheeraanna iyo reer baanu ka soo jeednaa, reer hadday cidii ka soo jeeda yahuuda ka soo jeeda, waayo aabahood waa israa'iil, waa nebi yacquub, nebi yacquubna waa inay isxaaq, isxaaqna waa inay ibraahim, waa niman nebiya ku abtirsada, saddex nebi ka ku abtirsada, yacquubna dee yuusuf iyo walaaladii ambiyada kalu sii dhalay. Nebi Ibraahim bay ku abtirsadaan oo intaasoo nebi waliba kaga abtirsadaan. Laakiin xaggay dhibtu ka timi, ilaahay wuxuu leeyahay fabima naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Fabima naqdihim miithaaqahum, buruntay buriyeen ballanka ay la galeen baa ilaahay leeyahay. Tawxiidka iyo nebiyada raacistooda waa ballan ilaahay lala galay. Laa ilaaha illa allah muxammadun rasuulullah waa ballan, waa ballan aada la gashay isaga mooyaane aan cid kale caabudin, cid kale ka dambaynin. Wadadaad cibaadadooda u maraysaan inuu nebi maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, waa ballan aada ilaahay la gashay. Iyagu ballankay buriyeen baa ilaahay yidhi fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya baa ilaahay yidhi. Burintay buriyeen ballankay alla la galeen daraaddeed ayaa ilaahay naxariistii looga fogeeyey, qalbiyadoodana looga dhigay kuwa aan nixin oo digigaxan. Yuhuuddu iyo waxay samaysaan TV-yada waa ka aragtaan, aadana ugu qalbi adag, caruur dumar cid walba bam ku garaacda gubta waxay doonto samaysaa, cidna aan uga cabsanin, ka digigaxanin. إلهي سبحانه وتعالى وحط المامية ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. إذن أيها الأحبة، قلوب توابكوطة وحان بكيسية، قال لماذا يا كفرية وحان بكيسية معاصدة وحان بكيسية siday dunuubta qalbiga degtaa u kala waaweynti. Wamathalan waxaynu u baahannahay acmaal alquluubka la tilmaamo, waxna waa wax lagu nooleeyo qalbiga ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa, qur-aanka akhriskiisa, awraadda la imaadkooda, salaadaha iyo cibaadaadka iyo waajibaadka lagu faray samayntooda, waxaasi qalbigay nooleeyaan. Waxna waa laga saafi yeelaa qalbiga, oo ugu horeeyo riyaaga iyo sumcada. Riyaagu waa camal qalbiya. Xadiista nabigu waxay tilmaamaysaa dadka naartaba loogu horshidayo ahlu tawxiidka inay kuwaasi yihiin. Saddexdii naarta ugu horeeya, awwal man tusacaru bihim annaar buu nabigu yidhi, saddexda ugu horeeya naarta lagu shidaya waa saddex qalbiga ka bukooday. Maxay sameeyeen? Acmaal saalixa. Laakiin qasdiga, iraadada, cidda iyo acmaasha saalixa wax kaga rabeen ma qaldantay. Oo waa maxay? Waxau nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ka ugu horeeya naarta lagu shidaa waa mid sheekh ahaa oo qur-aan akhris badnaa oo waday. Dabeetana waxaa la yidhaahdaa wixii lagu baray nimca ahaa maxaad ku samaysay? ilaah waan akhriyay buu yidhaahdaa habeen iyo ana alleyl wa atraaf annahaar baan qur-aanka akhrinayay. Waxaa la yidhi waxaad u akhrinaysay in lagu yidhaahdo hebel waa caalim iyo waa qaari iyo waa nin wax yaqaana, deyntiina waa tii lagu yidhi dadku kugu yidhaahda hebel waa nin cod macaaniyo, waa sheekh iyo waa wadaad aan lagaga daba dhufaniyo, intaana horea lagu yidhi khalaas cinda allaahi waxba kaama xigaan baa laleeyay. Markaa naarta gal baa la yidhaahdaa intaas ada walba doonaysa intiina heshaya. Mid baa yimaada yidhaahda waan jihaatabay ilaaha u dartaa baan u dagaalamay waa kan. Waxaa la yidhaahdaa waxaad rabtaa in lagu yidhaahdo hebel waa geesi iyo xaggu kaa xiga nin baa kaa xiga iyo dhankiisa lagaaga soo dhici maayo, intaasaad rabtay, intiina waa lagu yidhi baa rabbi yidhaahdaa eedna naarta gal.
mid wax bixiyeyna isna waxaa la yidhaahdaa waxaad rabtoon in lagu yidhaahdo hebel waa nin faxal oo gacan furan dee intiina lagu yidhi isna naarta gal idan waa acmaal alquluub waxa camalka kuu kaaga dhiga wax qiimo leh hadduu camalka qalbigu xumaado oo ama riyaa galo istus ismaqashiin ama uu galo iscajabin iyo is-afuufid iyo ha lagu sheegsheego iyo miyaanan hebel ahayn aad duddo hadday dadku magacaaga hore u sheegsheegi waayaan iyana waa lamid uun waxba ka waa halbacaad lagu lisaday soomaalidu sheegaysay waa caana cidla ku dhacay saa awgeed amraad alquluub waa khatar gaalnima ha u weynaato waxaa ku xigo o dhan ku soo dar waxayad u baahantay marka inaynu in badan dadaallo oo dadaalkeenu uu noqdo inaynu naftan u xidhxidhno sidii aynu u nadiifin lahayn siday rabbigeed cibaadada ugu khaalis yeeli lahayd siday uga bixi lahayd kibir iyo isla weyni iyo cujbi iyo riya iyo wax la mid oo dhan siday tawaaduc iyo ikhlaas iyo acmaal suuban ay u samayn lahayd acmaal alquluub baa waxa ka dhiga uu nebigu leeyay dirham baa boqol kun oo dirham ka fadli bata hal dirham iyo boqol kun oo dirham qiyaas waa waxay se dhaafiyey waa camal alqalb bal eh acmaal alquluub baa waxa keensada laa ilaaha ila allah qaar lena inay naarta galaan qaar laa ilaaha ila allah iyo keliyana inay ku badbaadaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ahlu tawxiidka qaar ka mid bisababi macaasihim inay cadaabka gelayaan aakharka marka lasoo nadiifiyay inay ka soo baxayaan jahannamiyiin baa la yidhahdaa kuwa axaadiistu jahannamiyuunka ku soo arooray laakiin waxaa axaadiistu kaloo sheegtay mid la keeno maalinta qiyaame oo dabeetana sijilaadkiisii dunuubta ha la tusiyo kaama samaysa kaama samaysa kaama samaysa oo wada qirta la yidhaha wax kaloo kaa maqan miyaad garanaysaayo xasanaado aad samaysato kaa maqan laa yaa rabbi buu yidhaahdaa dabeetana waxaa la yidhahdaa sijil bataaqa baa la keenaa buu xadiisku tilmaamaya hal bataaqo bataaqad waa kaadh kaadh baa la keenaa ay ugu taalo maxay tawxiidkiisii laa ilaaha ila allahdiisii kaasba kafad la saaraa baa la yidhaho inta kaloo dhan ka xoog badata qaar kaloo laa ilaaha ila allahna axaadiistu waxay sheegtay inay naarta galeen kanna laa ilaaha ila allahdiisu inay wixii kaloo dhan ka xoog badatay culammadu waxay dhahaa waa maa fi lquluub iyadoo afka laa ilaaha ila allah laga wada leeyahay ayaa haddana qalbiga waxa ku jira aanu isleekayn iimaanka qalbiga ku jira laa ilaaha ila allahdan ka yeedhsiiyey ayaan isleekayn nebigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiyo ximaar la odhan jiray ayaa dhowr goor khamro lagu soo qabta dabeetana maalintii dambaa la keenay mid baa markaa wuxuu yidhi saxaabadii ka mid ah dee wuu maagay waxaan buu yidhi maalin walba khamraa lagu keenayaa waa lagu garaacayaadi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi war shaydaanka hagu kaalmaynin innahu yuxibu allaha wa rasuula buu nebigu ku yidhi alle iyo rasuulkiisii buu jeceliyey yacnii shahwaatu nafsigii waa ka xoog bateenoo ila alaan waxaan khayr ku jirin buu wadaa laakiin haddana waxaa la tilmaamayaa maa fi lquluub inuu qiimo samaynayo sida saxa ahi laakiin waxay tahay inaanay iskhilaafin maa fi lquluub iyo waxa camalkee kaa soo baxaya inaana iskhilaafin waxaa qalbigaaga ka buuxa inuu noqdo waxa hogaamiya acmaasha aad samaynaysaba loo baahayay waxaan darsiga ku soo koobayaa waa waqti kulula waa joogtaan magaalo kulula waa joogtaane in la xambaari karo un baan rabaa annaga anfacda inaan idiin sheego oo ah waxaynu u baahannahay inaynu dib quluubteenna u fatashno quluubteenna inaynu dib u fatashno baadhno oo aynu nadiifino daahir yeelno ka daahir yeelna xaasidnimo iyo xaqdi iyo xumaan iyo xan iyo wixii la mid oo dhan ka daahir yeelo ka daahir yeelo waxa laaliya waxa mubtilaatu lacmaal ah waxa camalka buriya adigoo shaqaynaya haddana inay shaqadaadu wax kasoo qaad yeelan weydo adoo salaad tukanaya salaadaadu nafci yeelan weydo waa mid subxaanalle marka ayuha alaxiba waxaynu leenahay quluubtu waa meel u baahan in ihtimaam gaara la siiyo ood xisaabtanto
وتلاهذا قلبي جاقو انتي حاسدني ما كشرته انتي غلي كشرته انتي علاد كشرته انتو نظيف ياهي انتو طاهر ياهي انتو الرب جاوينين سواء واحد كلاودي بكشرين كاسينو باهنين السمينه. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. فتاوية دعوة لمضى يديني ما لسا لكن ما دام علمتي رؤية بعدين وقت كرر إلهي واحد من الدين إنه كرر الجهنم ما نتقيمه كيل عليه. وأنا مهم مركز تا إن العلمتا إنه طلب الله كرر بربراهان سمر كاسي إنه فائدة فربنا أو كنت على وقت الدين تنصوبا إنه جح الله. ولكن ان شاء الله تعالى ونحن نقول ان مرء الله يصدح يوحك بضمبا غير برآد يباهين هنا الحق ان هو سوئيا ان الآدي آد نقبر حيسان ان نقول ان شاء الله تعالى وندي سوئوين دونا سفي عما ان شاء الله تعالى اذا نقابل دونا ولبك هل لك حل لقاس كل لك مقالد بربرا ويرني بدن يهي حل يدق ببها ان شاء الله تعالى اذا لا اقل دونا وقت اذا فراب إن شاء الله تعالى. إن كل سؤالات ربنا وإحنا درسنا حلول للليهين وإحنا كبحسينيهين أيها الكل اللي جسوا بتبيين سؤالها سويسكو بحشران قارسكو مدة قار كلا شادة قار نفهم ويني يت ربنا الله صعوته. فكان إن شاء الله تعالى ما دام وقت جونا وقت حلول سكية هاي بحين كجالسين كربا. إيه فهمنا إن شاء الله تعالى أي مشايخ أو قد بدونا سؤال شوقه الرئيس وحي الله هذا الشيخ إله سبحانه وتعالى وحوت المامي حدث إله سبحانه وتعالى أظم هذا النقدان واندين سيادين كرال بنا هيا كرال كانت إله أم هذا النقم له سيادينية واي هاي سؤال الله حلي هذا هاي السلام عليكم ورحمة الله الشيخ واحد نقول جوابته ما حد قرطها لين لهيد أرضي إذا كان معدها كقلين تبيسة أي يجو أقون تدينتم لقي يا بني نقار كود كيرت هاي لما أنتوا ما هي إني هذا أقون يهنا الشيخ تام أبدا السؤال ما تشق بالبني إن شاء الله سؤاله هنا كوكب نادان درسي كهالله أمركم أن كليلكم من فيح جهنم
ilaahayna waxaan ka baryaa inuu fayxu jahannama idiin kordhin. Ilaahay wuxuu tilmaamay walain shakartum, yani calaa nicmaaihi. Ilaahay kalimatu shukr iyo kalimatu lxamdi baa kala jira. Xamdigu ilaahay afcaashiisaa lagu xamdiyaa, lagu ammaanaa. Idan wax kastoo xagga rabbi ka yimaadaa inay xikmadi ka dambayso ay sameeyeen baa ilaahay loogu mahadnaqaa. Alxamdulilah cala kulli xaal baa laydhaa. Ama kalimatu shukri haddii laga hadlo waa cala nicma faqad. Walain shakartu marka la yidhaahdo waxa weeyaan haddaa ku shukri naqdaan wixii aan nimcayda siiyey. Haddii kulaylku qaybo ka mida nimcayu idinku yahay waa da idinkaa ka warrami doona. Kolay timirta iyo waxaas isaga ku bisalaataa meelaha timirtu ka baxdo. Laakiin aayaddu waxay sheegaysaa uun haddii nicmooyinka alla idin siiyaa ku mahadisaan ilaahay inuu nicmooyinka idin siyaadin doono. Aqoonyahanku aqoon iyo yahan baa la isku daray. Qof aqoon oo dhan yahani ma jiro isagu. Qof kastoo bini aadamina waa aqoon yahan, inbuu yaqaanaa. Qofba inbuu yaqaanaa. Marka hadduu leeyahay da iskoolar baanahay, erayada reer galbeedku waxaad moodaa inay ka kooban yihiin kan ballaadhan inagu aynu samaysanay, inagu kan cusub ee la sameeyey ee aqoonyahanka la yidhaahdee tarjamada soomaaliga waa eray aad u ballaadhan. Aqoon oo dhan inuu yahan yahay buu sheeganaya qofku. Laakiin qofku waa iskoolar, waa qof waxa uu bartay yaqaana, laakiin wax kale ma yaqaano. Waxa kale wuxuu ka yaqaanaa inta rajulka caamada suuqa jooga uu ka yaqaanada. Matalan geela intaad ka taqaanaa, inta unda qofka berbereska jooga ka yaqaan umad ka maqashay soomaaha. Geeljiru isagaa ka aqoon yahansan markay geel timaado, isagaa yaqaana geela iyo sida loo dhaqa iyo sida loo maalo iyo sida loo xirgeeyo iyo sida loo hagaajiyo, isagaa kaa yaqaana. Idan aadanaha qof waliba waxbu yahan yahay, waxbu yaqaanaa, laakiin fieldkiisu yaqaanaa. Marka dee hadduu fieldkiisa uu si fiican marka hore u sugay aanu dee ka mid ahayn quwii boolkiiba kotoka ku soo baasay, dee waynu odhaynaa fieldkiisaasi uu ku yahay aqoon yahan. Laakiin tan ballaadhana la iska sheegta maaha. Yani waxaad moodaa in la rabo dadka in lagu afjabsado shahaadadahan yar ee jaamacadka laga qaato, oo nin wax yaroo kooban soo bartay uu dadka isaga dhigo wax walba inuu yahay oo wax walba isagu ka jawaabay oo la yidhaahdo waa aqoon yahan. War aqoon yahan intaasaad ku tahay, intaa yara aad meesha ka baratay iyo wixii la halmaalaad ku tahay. Ama nolosha kale dadkaad kala simantay, nolosha inteeda kale ugama aqoon badni dadka. Wallahu aclam. xanuunka istuska ahi culamadu waxay dhahaan dawooyinkiisa waxaa ka mid a kow ilaahay oo la baryo waa marka koowaad. Waa laba, marka labaad sawaabka alloo aad yaqiinsatay inuu ka weynyeen kara dadka ka sugayso. Dadka maxaad ka rabtaa inay ku ammaanaan soo maaha? In fawqa sabca samaawaat lagaa sheego iyo in afar kula mido midmidow ku sheegta keeroon, yacni halkaad rabtaa in lagaa sheego? Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa caabuda ee isaga ku dhadhow ee u cibaadaysta min fawqi sabci samaawaat buu ka sheega. Bale nebigu wuxuu tilmaamayaa Jibriil buu ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa hebel waan jeclaadee jeclow. Jibriilla ahlu samaawaat buu la hadlaa, wuxuu yidhaha hebel allah jeclaadee jeclaada. Dabeetana kuwa dhulka ayaa loo soo daadejiyaa fajacala fii quluubihim ilmaxaba, dadka alla jeclaysiiya. Haddaad markaa xataa aad ku xisaabtamayso sheegsheega, war in xagga rabbi lagaa sheegsheegaaba ka weyn in xagga bini aadamka lagaa sheegsheego. Waa midda labaad. Ama saddexaad baan idhaahnana khabi'a yeelo acmaal aad qarsato oo aan cidi kula ogeyn. Walidaalik nabigu calayhi salaatu wasalaam si uu gurigiisa jiifa buu eegay inay caayisha hurdo. Caayishana waxay isaga dhigtay sidii oo wax hurda. Dabeetana nabigu intuu kabihiisa qaatay buu ayar iska baxay. Caashana
warkii dumarkunbaa madaxeeda ka guuxa, waxays tiri wallahi wakaa guureeyey guryihii kala qabtay, iyana kabahay ka daba qaadato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu socday, siduu socdo xabaalaha tegay, dabeetana xabaaluhu soo duceeyey. aakhiru xasuusanaya innaga halka hurdadu inoo macaantay ee salaada subax marka lagu adimo aad leedahay cabaar basiira jiifiyo horta aqaamadan ka gaari doonay faatixada dambaan wadaadku qiraa dheer iyo markuu barta ka marayaan soo kici doonaa u leedahay maxamed saqda dhexda kaco ayuu xabaalaha tegay. qofka xabaalaha isdul taagaana waa maxay? waa haadimu ladaat buu xasuusanaya geeri iyo godka kuu dambeeya. maxaad adduun istusin halkana kuu dambaysee? dabeetana nebigu markuu isyidhi soo noqo ayay caaisha aragta way soo hor cararatay, nebiguna uu soo daba tallaabo dheereeyey, iyana inan yar bay ahaydo xog bay u cararta. dabeetana gurigii buu ka soo dabagalay iyadoo istuuduubtay, laakiin dee waa qof ordaya hin raagaysa na maxaa laabta kula karaysaa buu weydiiyey caaisha. markaa maxaad la hin raagaysa adigu runta iska sheegtay markaasi oo way u sheegtay nebiga calayhi salaam. yacni xadiidka inta caaisha uma socono, waxaan u soconnaa inta nebiga, oo ah saqar dhexe inuu kacayay oo uu kacayay inuu xabaala tago, ilaahay xasuusto aakhira iyo waxa dambeeya xasuusto, muslimiinta halkaa ku jirtay camalkoodii xidhmay uu soo duceeyo. idan khabiia nebigu wuxuu tilmaamay qof sadaqa intuu la guureeyey saqar dhexe gabadh dumarka xunxuna gacanta ka saaray, oo subaxii la yidhi gabadha xumayd ee heblaaye ahayd mid unba xalay lacag kula kufay, dabeetana wuxuu is yidhi malaa taasi waa kaa yara rabshoontay, haddana habeenkii dambu la guureeyo tuug caano la yaqaanay unbuu gacanta ka saaray. subaxiunbaa magaalada waxay yidhaahdeen war tuuggii hebel ahaa xalay mid unbaa u dhiibay, waa la guureeyey, haddana markii dambu wuxuu gacanta ka saaray magaaladaba taajirkeedii kii u xoolo badnaa. dabeetana waxaa loo sheegay in laga aqbalay ducaa, maxaa la yidhahdaa, cibaadadiisaasi uu qarsanayay lacallaha kuwana inay u noqoto wax ay dembigaba kaga dhowrsadaan. waxaan uga jeednaa markaas ninkani waxbuu bixinayay, haddana wuxuu rabay inaan la ogaanin, isagoo wax bixinaya ayuu haddana wuxuu rabay wuxuu bixinaya inaan la ogaanin, saa daraaddeed uu la guuraynayay. markaa culammadu waxay dhaahdaan waxyaabaha daweeya riyaaga waxaa ka mid inaad khabi'a yeelato, acmaal saalixo aad qarsato oo aan cidina kula ogeyn. waa sababta loo yidhaahdo marka faralka laga yimaado salaad la tukado, dee salaatuleylka u fadli badan baa la tilmaama bacda almaktuuba, waayo salaatuleylka waa mid aan cidinaba ku arkaynin. raggii waaweynaa ee culammada ana qaar baa laga sheegayay gurigiisa weligii lagama ogaan inuu salaad tukaday iyo kala toona, islaantu intay soo jeedo weligood may tukan jirin baraa, waa iska eegi jireen markay gamaado inuu ilaahay la keliyaysto. nebiguna waa kii tilmaamay toddobada aakhiro inuu ka mid yahay man dakara allaha khaaliyan fafaadat caynah, mid ilaahay isagoo keliya xasuustay oo dabeetana ilmeeyey. marka waxaan leenahay riyaagu waa xanuun xun, laakiin waxaa lagu daweeyaa tawxiidkaagaasi oo aad khaalis ka dhigato rabbiga iyo thawaabkiisa aad yaqiinsato, xagga rabbi lagaa sheegsheego aad garato inay ka weyn tahay xagga bini aadamka, acmaashaado intaad qarsan karto mar haddaad xanuunkaba qabto aad qarsato. oo toddobadii waxaa ka mid ahaa mid aan gacantiisa bidix ogaanin waxay bixisa maxay? gacantiisa midig. yacni waxa weeyaan waa nimaan xisaabin markuu wax bixinayo, daad markaad bixisaba intaad soo saarto dollarka reebda isaga ee kunka ama shanta boqol ka dhiib, iyo haddaada jeebkun gacanta geliso aad dhiibto, deeta bidix ma ogata midig waxay bixisay haddaad uun qofka gacanta u geliso u dhiibto, haddaad see uun deed tiriso insha allah iyana sadaqa way noqone, laakiin deetan lama nooca. wallahu aclam. aad buu mahadsan yahay sheekhu. su-aasha kalena waa su-aal xidhiir lala darsiga, wuxuu leeyahay saa'ilkani sheekh, waxaad ka warantay xanuunada qalbiga ku dhaca iyo bukaankiisa, laakiin sidaan ku ogaan karaa aniga qalbigaygu inuu xanuunsan yahay sidaan isaga daweeya? maqaayistii uu qur-aanku ina siiyey unbaad ku qiimayn doontaad? salaaddu ma kula macaantahay? cibaadaadku ma kula macaan yihiin? macaasidu ma kula fool xuntay? qalbigaagu marka xaqa la sheego saxaabadii maxay isku qiimeynayeen?
xadiiskii naafaqa xandale muxuu sheegay saxaabigii gurigiisa tagay ee intuu gurigiisa joogay arkay inuu inaanu la mid ahayn markii uu nebiga la joogay ee Abi Bakar uu yimi uu yidhi naafaqa xandale uu iska waran wuxuu ku yidhi naafaqa xandale xandale uu munaafaqoobay war waxaad ku hadlaysaa faal xun ee maxaa jiro wuxuu u sheegay markuu nebiga la joogo siduu wacdiga ugu muraaqoodo iyo qalbigiisa u soo jeedo iyo markuu gurigii tago siduu wuxuu ilaabay inaanay isku mid ahayn dabeetana Abi Bakar wuxuu dhideetaa naba oo nagu wada dhacday ina wadi dabeetana nebiga loo yimi calayhi salaatu wasalaam nebiga qadiyadii loo sheegay marka ay la joogtaan sidaa tiin haddaan mar walba ahaan lahaydeen buu nebigu ku yidhi malaa'igtaaba wadooyinka iyo furshaanta korkoodii idinku salaami lahayd laakiin saaca wa saaca saaca wa saaca soomaalida barba ka dhigatay saaca fi suuqa la galay saacada masaajidka la gala maaha ee waa saacad aad rabbi gaar isku noqotaan oo cibaadadaadu kor noqoto oo aad iimaankaaga xisaabiso iyo maanta maxaan sameeyey maanta acmaashaan qabtay maxaa khayr ahaa maxaa shar ahaa iyo saacadoodu wixii mubaax ahaa iyo xalaashaad iyo cunnadaad iyo reerkaagi iyo wixii alla kuu baneeyay xilku kaa saaraad ka shaqaysato idan qalbigaagu inuu buko iyo inaanu bukin qur-aankun ku eeg acmaasha qur-aanku ammaanay adiga agtaada maxay ka tahay acmaashu maagaysay agtaada maxay ka tahay shubahaadku ma ku raadeeyaan marka waxoogaa laysugu kaa soo toosto siyaba ma kula macaanaataa mise qur-aanka iyo dhegaysigiisa kula macaan waxaasoo dhamme waa waxaad ku qiimayn karto miyaad bogtaa mise waad caafimaad qabtaa dee adduunna waad joogtaa ee ogsoona oo laystayn maayo kolba dhan baa loo ciirciirayaaye isku day xaqa xagga inaad xagga xaqa in badan inaad u ciirto wallahu